xilbanaanada sharafta leh mudan ayaan mar weyn ee gudoonka iyo xilbanaanada sharafta leh ee runtii su'aalo aad iyo aad muhiim ah oo loo baahnaa in la bayaaniyo ayaad weydiiseen qaarkoodna runtii waa isku wada mid waana horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo heshiiskan caalamiga ah wuxuu soo baxay oo lasoo saaray UN convention sanadkii 2000 marka 24 sano ayuu jiraa waad garanaysaan soomaaliya 2000 waxay ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah oo dhan ay ka maqnayd dalkeennu wuxuu kusoo noqonayaa marka fagaarayaasha caalamiga ahaa marka labaad si guud heshiiskan saan hore u sheegay faa'iidadiisu inteeda badan annagay noo soo noqonaysaa dalalkeenna nugul ama fragile-ka ah oo aan xuduudahoodu iyo awooddoodu aysan mataqaana dhammaystirnayn annaga cid walba uga baahi badan dembiyada abaabulan ama ahaato mukhaadaraad ama ha ahaato hub ama ahaato lacag dhaqis dembiyada abaabulan oo argagixisadu ay runtii qayb laftigeeda ka tahay dhibaatada nagu haysaa baahida ugu weyn soomaaliya dalkan ayaa u qaba marka heshiis caalami ah waa instrument ama waa hub adiga aad u baahan tahay oo runtii aad u baahan tahay inaad adeegsatid oo aadan adigu awood u lahayn jurisdictionkaaga iyo awooddaadan lahayn iskaashigaasu marka heshiiskaasu runtii faa'iidiisu intii aan tixay lixdii qodob oon tixay ayay ka wada muuqataa waxaan kaloo ku raacsanaa xildhibaanada ka dhawaajiyey oo yidhi soomaaliya bahla galeen ayay noqotay oo waxaa laga faa'iidaystay dalkan faraaqa amni iyo faraaqa sharci ayaa laga wada faa'iidaystay keliya soomaaliya keliya maahan ajnabiga laftigiisu dembiyada wadaahu iyo argagixisaduba fursadahaas dalkeennu ayay ka faa'iidaysteen oo ay gabaad u noqotay marka heshiiskan caalamiga ah dhanka kale dowladuhu bilateral ayaad labageesood ayaad wadamada la gashaa heshiiskan faa'iidiisu waxa waaye waa UN hal mar ayaa waxa waaye 193 wadan ayaad 194 ku noqonaysaa marka waa multilateral marka wadamo badan ayaa isla markii iskaashigii kuu furmaya wuxuuna ka jawaabayaa intii aad ka hadlayseen hadday yihiin magafayaal hadday yihiin dal khaas ah sida wadankan saxaraha ah oo liibiya oo dadkeenna lagu kala iibsado wadamadaas waxaan helaynaa instrumentigii aan ku wada shaqayn lahayn iskana kaashan lahayn ayaan helaynaa si gaara xildhibaanada weydiiyey su'aasha ah xildhibaan maxamed yuusuf ugu horreeyey wax ka bedel ma leenahay mase annaga ansixin keliya ayaa noo furan horta heshiiska waa dhaqangal dalalka qofkii wadanka galaaho 193 wadanaa gashay way ku shaqaystaan oo hadda waa dhaqangal waa shaqeeyaa annaga soomaaliya saa hore u sheegayba iyo wadamaduba heshiisyada caalamiga ah reservationis aad leedahay taxafud ama ka gaabsi ani qodob hebel waa ka gaabsaday ayaad leedahay wadanku maadaama wadan sovereign nation yahay shuruuc isagu uu leeyahay sidaa sheegteen caqiide uu leeyahay qiyam uu leeyahay waxyaaba uu ka gaabsado isagu iska leeyahay ayaa jira marka soomaaliyana waa saasoo kaleeto ka wasaaradda cadaaladda maadaama su-aashaas soo noqonoqotay ee ka dhawaajiseen ka wasaaradda cadaaladdu annagu waxaan u aragnay maadaama wadamada badankood aan soo wada fiirinay waxa ay reservation ka galeen qodobkaas 35-aad faqradiisa 2aad oo ku saabsan waxa la yidhaahdo xalinta khilaafaadka wadamadu marka iskhilaafaan sidee loo xalinayaa wadamadu marka waxay ka gaabsadeen inay tagaan international criminal court inay tagaan oo ICJ-ga la yidhaahdo inay isla tagaan oon maxkamad aysan isla aadin ayaa wadamadu ay taxafud ka galaan
waxay ku bedeshaan diblomaasiyan wadamada isku xaliyaan marka een annaguna sidaas oo kale ee wasaaradda cadaaladda waxaan soo jeedinay oo hortiina aan ka akhrinay qodobkaas inaan taxafud ka galnay sida dalal badan ay qabaan waxa ku soo aray su'aal guud oo soo noqotay wadankeenu waa wadan sovereign ah oo wadan madax banaan madax banaanida xagga shuruucda xataa madax banaan ah annaga shuruuc aan leenahay xeer baan leenahay xeerka ciqaabta soomaaliyeed aan leenahay qofka halkan lagu xukumayaaho soomaaliya xeerarkeedii oo baarlamaanka soomaaliya uu ansixiyo ayaa lagu xukumaa marka taasna laguma xukumayo shuruuc wadamo kale ay leedahayna laguma xukumayo xildhibaan daahir amiin jeso wuxuu ka dhawaajiyey xildhibaanku way adag tahay uu yidhi heshiiskan heshiis caalamiya waaye marka in laga fiiriyo sidii oo kaleeto inaan waddan boqolkiiba boqol ah inaan muslim nahay ayuu ka dhawaajiyey waana sidaa dastuurkeenna qorayo dastuurkeennana shuruucdeenna u sarreeya sharci khilaafsanna sida xildhibaanadu ka dhawaajiyeen waa waxba kama jiraan marka dalkana looma dejiyo shuruuc khilaafsan dastuurka soomaaliya oo ah in uu yahay shareecadu inay u sarreyso shuruucda ama waxa la yahay hierarchy of laws wuxuu yidhi xamaasad ayaa kaa muuqata xildhibaan daahir waarudiis xamaasad ayaa iga muuqata saaxiibkay sababtuna wax kala maahan waxaan aad iyo aad ugu baahnay runtii heshiiskan aad ugu baahnay heshiiskan caalamiga aadaan ugu baahnay annaga baahi badan u qabna sida hadaataba sheegay waa instrumenti waa hub waa qalab aan mataqaana dembiilayaashaas nagu xadgudba annaguna aanan awoodu lahayn gacanteedan aan haysanin adduunyadana ka kaashanno marka xildhibaan waa runta xamaasad guud xamaasad ayaanu u qabnaa xiise ayaanu u qabnaa saas darteed ayaan idiin horkeenay midda kale waxaad ogaataan heshiiskan heshiis caalamiya waaye mabaadi'du mabaadi' guud waaye habraacyo ayay tilmaamaysaa dal walbana wixiisa waa ugaar iyo shuruucdiisu waa ugaar oo iskaashigaas marka laga soo reebo waa iskaashi dowladuhu ay samaynayaan oo dembiilayaashaas xuduudaha ka gudba ama dembiyada xuduudaha isaga gudba isaga goosha xildhibaan maxamed sidoo kale muhiimadda uu leeyahay heshiiskan ayuu tilmaamay xildhibaanku su-aashii uu weydiiyey waxay ahayd taxafudka soomaaliya ama wasaaradda cadaaladdu ay soo jeedisay ayuu na weydiiyey iyadana waan sheegnay waa qodobkaas 35aad faqradiisa labaad oo ku saabsan xalinta khilaafaadka ku saabsan maxkamada inaan la tegin oo diblomaasiyada dowladuhu ku xalistaan ayay ka taxafudaan annaguna sidaasoo kaleeto wax alla wixii mataqaana iskaashiguna halkan ayuu ku cad yahay halkan ayuu ku cad yahay maxkamadaha dalalka ayaana waxay iska kaashanayaan mataqaana dembigoo la baaro amnigoo laga wada shaqeeyo shabakaadka jira oo wadamada ka jira ee abaabulan oo la wada burburiyo hadda kuwa aan ka sheekaynayno tusaale ahaan xildhibaanada sharafta leh shabakaadka hadda masalan tusaale ahaan waxaa aad loo yaqaanaa magafaha la yidhaahdo waxaa laga yaabaa saxaraha waxa ka dhacayaahu magafi halkan inuu joogo ayaa laga yaabaa waxyaabahaas waxay kusoo bixi doonaan baaritaanka waxay kusoo bixi doonaan iskaashiga dowladu markay wada shaqeeyaan marka instrumentigan hubkan ayaan u dabrannahay oo aan rabnaa markaan helno ayaan awood u heli doonaa insha allahu tacaala xildhibaan muxyiddiin sidoo kale wuxuu xoogga saaray shareecada islaamka iyo inuu yahay sharcigii kasoo horjeeda null and void xildhibaanka aad baan ugu raacsanahay cabsi badan na waa jirtaa ayuu yidhi dee wixii kugu cusub oo dhan way ku cabsi geliyaan marka xildhibaanada fursad waxaad haystaa inaad eegtaan qodobada aad dul istaagtaan sharciyaqaano iyo heshiisyada caalamiga ah sida loo galo waad wada haysataan inaad iska fiirisaan ayaa awooddiinnu ay tahay wax ka bedel waan ka hadalnay wax ka bedel iyo waxaa kala duwan reservations heshiisyada caalamiga ah
مركي مواطنين تادا دبات ايسو غيرتو سيدا اديغا لفتيغا وحقوق وواجبات كه وورتي مايو waxa kale oo ka shaqeynaya waxa weeye heshiiskani waxa uu ogolaanayaa inuu burburiyo shabakadaha magafaha waa ku cilinaya sidaas ayuu muhiim jidan jidan noogu yahay xildhibaan mashruuc wuxuu tilmaamay waa heshiis caalami ah United Nations Convention sax wuxuu noqon doonaa wuxuu ka mid noqon doonaa international law sharciyada caalamiga ah ayuu ka mid noqon doonaa oo dalalku ku wada dhaqmaan runti waa sax ka fiirsada baarlamaanka Soomaaliya dadka Soomaalida ku matashaan waa inaad ka fiirsataan wax dhibaato ahna annagu kuma arkin mana aanan ka helin haddaan wax dhibaato ah dalka Soomaaliyeed ugu jirto waxaan faa'iido ahayn runti nooguma jiraan runti nooguma jiraan kalsooni annagu qabna ayaan idin keenay xildhibaan Ayuub faa'iidada ayuu xoogga saaray ilaa maasantahay tabarro fara badan iyo iskaashigaasu nacyo badan u leeyahay tababarada ka mid ah aqoon isweydaarsiga ka mid ah macluumaadka la iska kaashada ka mid ah tiknoolojiga caalamiga ah oo mataqaanaa Soomaaliya yacni u baahan tahay ayaa ka mid ah marka aad iyo aad u maasan tihiin waxaan isleeyahay mudan ayaa mar weyn inaan isku dayay inaan ka jawaabo ولنا ديارنا ونهاية وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمين سيدي سيدي